annaga oo ah guddidii joogtada ee golaha wakiilada iyo anshaxa saaka halkan ku qaabilay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo uu hoggaaminayo wasiir ku-xigeenku iyadoo wasiirkii uu ku maqan yahay howlo shaqo oo dabadda ah. Alxamdulilah, si fiican baan u wada hadallay, shaqadii qaranka ay u hayeen baan ka waraysannay, waa si fiican baan inoogu warrameen, dood iyo su-aalo badan baan gallay. Maantoo dee ay tahay dalku wasaaraddu howlaheegii oo maanta aada u culus oo ah iyada u khuseeyo waxa dalka ka dhacaya iyo dunida wixii ka dhacaya odayna saameeyey oo halkani sicir barar inoo keenay, wixii asxaartii qaaliyeeyey, hadday tahay cuntadii, hadday tahay shidaalkii iyo wixii la halmaalay intaba. Arrinkaas si fiican ayaan uga wada hadallay, waana isla waafaqnay dee wixii karaan ahee dalkan iyo dadkani leeyahay in caqli iyo maalba meel laisku geeyo. Saa uu sheegay guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland, maanta waxaan halka ku lahay in ay nagu marti qaadeen kulan xuguraysi ah oo ay ka mid ah waajibaadkooda shaqo ee golaha inay hay-adaha xukuumadda u yeeri karaan. Intaa ka bacdi kulanku wuxuu daaranaa xuguraysi, xogtii iyo warbixinihii runtii waanu siinay, waanay naga dhagaysteen. Su-aalo iyo wixii u baahnaa iftiiminna runtii waa na weydiiyeen. Xogtaasi runtii waxa ku saabsanayd howlaha iyo xilka iyo waajibaadka wasaaraddu u igman tahay. Runtii su-aalaha iyo weliba wadciga iyo duruufta imika jirta oo ka warqabtaan dalka inuu ka jiro sixir barar quta daruuriga iyo shidaalka iyo waxaan ku dhahdaaye howlo badan, intaas wixii ay su-aalo naga weydiiyeen iyo wixii dowladdu tallaabo ka qaaday iyo wixii wasaaraddu wax ka qabatay runtii intaba waan uga sheegnay. Waxay su-aalihii ayna weydiiyeen iftiimintaana runtii waan uga jawaabnay. Soo jeedimahoodii wanaagsanaana runtii waanu qaadanay. Xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta ahmiyad ballaaran bay siisay, waanay tallaabooyin wax ku oolana runtii waa ka qaaday. Saa ka warqabtaan sixir bararkani ma aha sixir barar gudaha waddankeena ka yimi, waa mid dibadda inagaga yimi. Hadduu inagaga yimina runtii tallaabooyin kastoo lagu kontrooli karo, lagu xakamayn karo, dowladdu waxbay ka qabatay. Waxa kowka ah runtii labada shay ee ugu darani waa quta daruuriga iyo shidaalka. Labadaba waxaa marag iyo markhaati iska tihiin inay dowladdu hoos u dhigtay tacriifadii cashuuraha ee quta daruuriga, iyadoo marka horeba wax laga qaadayay aada u koobnaa, haddana inay hoos u dhigtay 19%. Markii hore muddo kumeel gaadha bay ka dhigtay iminka, laakiin ilaa sanadka dhadhaba ayaa qadisay ka qaad, annagoo runtii wasaaradda maaliyadda ugu mahadnaqayna iyo madaxweynaha go'aanka harto qaatay. Shidaalka, arrinta shidaalka saa ka warqabtaan xasaradaha dunida ka jira iyo logisticska iyo transportationka iyo waxaasa runtii influence saameyn toosa ku lahaa. Taana runtii dowladdu hore waxay u soo saartay wareegto ah in aan dalka la keeni karin shidaal standardkiisu salfartiisu ay ka yar tahay ka badan tahay 500 BPM. Markii ay adkaatay abaartu, madaxweynuhu directive uu soo saaray uu leeyahay ha la ganaaxo hana la keeno shidaalka wixii ka badan ganaaxa la saaro. Markay duruuftu sii adkaatay, runtii madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo guddiga dhaqaaluhu waxay garowsadeen in ganaaxina laga daayo, oo runtii shidaalka hay salfarka inkastoo loo xadigii loo sameeyey, haddana maadaama duruuftu ay adag tahay la keeni karo. Waxaasoo dhani waxay tilmaamayay tusaalooyin u yihiin xadiga iyo xakamaynta. Runtii waxa iyaduna aan la dafiri karin shilinkeenu halku taagan yahay. Runtii shilinku siyaasad buu ku taagan yahay, qiimaha shilinkeenu leeyahay siyaasad dowladeed iyo mid xukuumadeed buu ku fadhiyaa. Dee intaasoo dhani runtii waa tallaabooyin iyo waxay qaaday. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.